maamulka guud ee shirkadda Sale Bank oo loo shirkad biyagelinaysa sidoo kale adeegyo kala duwan ka shaqeeyo ku taala gudaha magaalada Burco ayaa shir jiray ee mas'uuliyiinta ku qabteen xarunta shirkaddaas ee magaalada Burco waxay saadig uga jawaabeen dhaliilo uga yimid maamulka shirkaddaasi maareeyaha wakaaladda biyaha Burco mas'uuliyiinta ay waxay iftiimiyeen in ay xafad kamid xafadaha danyarta ee magaalada Burco oo maareeyuhu ku dhaliilay sifo sharci darro ay ku galiyeen biyaha inay si sharci ah ku galiyeen isla markaana mas'uuliyiinta maamulka gobolka ogolaanshaha siiyeen waana kan Muqtar Cabdi Rabadan Chama waa maareeyaha guud ee shirkaddaas oo ka hadlay arrimahaasi. Haddana waxa shirkadan salaaba kulan ee wakaaladda ah ee shirkadani runtii waa shirkad in badan ka jirtay dalka muddo badan ilaa 90-aadka inta dalka lagu soo noqdayba adeegyadeedu ka socdeen markaas ah rigan la taagay iyo howlahiisa laga qabtay runtii bulshada gobolka Togdheer gaar ahaan gobolka qaybta Galbeedka hawlgalkeeda laga fuliyo muddo intaa lagu way socdeen hawsheedu way noo socdeen waa wadnay oo wal ka shaqeynaynay adeegyada iyo howlaheeda waan wadnay waxaan maqlaynay maalin dhaweeyto runtii uu ka hadlayay maareeyaha wakaaladda biyaha inuu eedeymo fara badan runtii noo soo jeediyay waxyaabo fara badan oo aan runtii aan noo qalmina inuu lagula kacay oo runtii warbaahinaha qarsiidayeen wakaaladda biyaha Burco waxaa soo maray runtii maamulo fara badan baa soo maray maamulada waxa ugu dambeeyay ninkii loo jiray baan filayay inuu hamagayso jirde wax naga dhacayay system baa noo dhaxeeyay linkageman noo dhaxeeyay process baan raac jirnay ama warkii soo gudbin jirnay waxaan filayaa inaan fadhi soo akhrisan systemkii noo dhaxeeyay iyo procedure-kan raac jiray ee aanu runtii wax fikir aan ka qaadan halkaan waan ku dhaleecaynayaa inuu halkaa wax ka soo eego aya markii hore wacayd markii intaan horta aan wax aan baareen noo soo jeedin waxa jirta hal xaafad baa jirtay maka oo yaro halkan jaamacadda Burco ka dambeysa oo xaafad xirta la yiraahdo xaafadan xirtu runtii waa xaafad aad ay u badan inta badan u badan beerale u badan waa xaafad runtii dan yara oo jilicsan weeyaan waa xaafad dhowr jeer nagu soo noqnoqotay oo codsi noo kaasatay inaan biyaha u sii diinno taas ahaatay dhowr jeer waan runtii waxaan ku riinay xagga wakaaladda waana dhowr horta ka soo qaata bal horta in biyo heli karaan qolyahaas wax way awoodi kari weydii wakaaladda inay soo siiso xafada xirta biyo runtii waraaqaha naloo keenay oo soo qoray qabyad oo xafiiskayga yaala waraaqahaas runtii soo bandhigay hadduu ilaahay ka dhigo iyo sidoo qornaayeen marka qabyad tiran noo soo gudbiyay warbixinta ay howlaha noo soo gudbiyay anagu wax procedure baan u marnay sifo sharci aan u marnay inaan biyaha u gelino hase ahaatee bal xitaa iska daayay layn ka dhignay ee aanu wax ka talabinay ee aanu xafada u gudbinay flash baan ku gelinay tamraad bay ahayd xaafad masaakiin oo tacbaana ayay ahayd laakiin waan u soo kulminay anagu waxaan rajaynayaa inuu runtii bal ninka odayga ahay ku noqdo sistemkiisa iyo howlihiisa dib ugu noqdo geesta kale xaafada xirta oo xaafada danyarta ee la geliyay biyahaas ayay waxay ka jawaabeen dhaliilahaasi uu maareeyaha wakaaladda biyaha Burco u soo jeediyay shirkadda Sale Bank kulul waxaana ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliland in lagala baxo faragelinta biyahaasi loo geliyay dadkaasi xirta halkaa degan baan nahay ma garasay muddo ilaa maxaa ahayd muddo fadhan dhowr iyo toban sano laga joogo waan la hadlinay wakaaladdaas oo biyaha meeshan soo geliyaan lahayn baadugu waxa ay noo qabteen iyo waxa ay naga ismaaceen midna ma jirto biyaha dhib badan baan u galay biyaha Sale Bank kulul ma garasay dhibaato furan badan baan u galay intaasaa naloo soo jeexay kowladdi oo waliba iyaguna xaggooda noo xisaan sameeyeen ma garatay marka maanta ninka yidhaahda waa ninka goynaya ee maxay haylay aan waxba noo qaban iyo aan waxba noo qabanayn ninka anagu raalli kama biyaha iyagana lama jiri karo wakaaladda araaji badan baanu geenay qodobo badan baanu ka hadalnay wax allaaliya waxay noo qabatay wakaaladdu ma jirto Sale Bank ayaa qasabad noo soo xiriiriyay wakaaladdeen sabatiri biyaha ha la gooyo waxaanu ku asbacaynana maaha waxaanu ka yeelaynana maaha wax walba waa process dowladda hadday tiraahdo shaygii tallaabadii la qaadaba aan isku duubno waxaanu asmacayna maaha xaafadda xirta kuwaas oo maata ah kuwaas oo muxuu ahaayey ay aanan biyo haysan ilaahay Sale Bank kulul ilaahay nooga soo xiriiriyay ma faada biyahaasna noo ku haysto marka waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa inay noo daayaan biyahaas maadaama aan nahay maato wa Khalid Bakayle fogaanaha ku xorta Star TV Burco.